wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal ayaa maanta tababar u furtay dhalinyarada dufcadii labaad ee dhammaystay barnaamijka shaqo qaran kuwaas oo muddo ka hawlgali doona dugsiyada gobolka awdal tababarkani ayaa ah mid lagu xoojinayo aqoonyanka habka gudbinta casharrada iyo waxyaabaha looga baahan yahay macallinka kaasi oo ka qabsomay dugsiga sare ee Sheikh Cali Jawhar ayaa waxa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal waxaanu gooreen hadalka qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal professor JK Cismaan Ciye oo isagoona sharaxay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay ujeedada maanta aan isugu nimidnay waa toobar toobarka waxaan ujeedadeedu tahay ka waxa noo muhiim ah inaad casharka macallimiintu ay dhigayaan aad ka faa'iidaysataan casharkan wuxuu ka mid noqonayaa waa hubka aad la tegaysa dugsigii wuxuu ka mid noqonayaa waa meesha aad ka dhaqaaqaysa ama waa birbilowga koowaad ee qorshe hawleedkaaga muddada sanadka ah inaad qorshaha ku darsata inaad casharka ka faa'iidaan macallimiintan waxay nii dhigayaan habka wax gudbinta iyo habka macallimada iyo macallinka code of conduct maxaa looga baahan yahay akhlaaqiyaad haddaba maanta laga bilaabo waxaad noqoteen macallimiin ka hawlgalaya dugsiyada dowladda gaar ahaan inamada waxaan u soo jeedinayaa inaad noqoto macallin anshaxa iyo akhlaaqda lagaga daydo marka waxaad ka qayb qaadan doontaan fidinta waxbarashada macallimada saddex shay maad ka faa'iidi waxaad dulqaadka leedahay waad ku baran samirkana waad ku baran dadna waad ka heli marka insha allah idinkuna waxaad noqon doontaan kuwa hela dad badan oo beri ka maalin aad u noqotaan macallimiin ixtiraamkaygana aad ku lahaataan marka taa halkaasaad ku haynaysaan waa inaad inigu markaa cashir diyaarin wax badan soo diyaarisaan ardayga la hortagtaan wax badanna tustaan cashirka iyo akhlaaqiyaadka noloshiisaba sidaad uga dhisi lahaydeen haddaba wasaaradda waxbarashada maxaa kaga aadan roolka shaqo qaran annaga waxaa nagaga aadan u laba shay dabagalka inaan dabagalno inaad dugsiyadii ka xaadirteen laba maalinta aad dhamaynaysaan final reportka soo saarno oon u gudbino markaa ciddii hawsha lahayd annagu diyaar waxaan nahay inaan sida ugu wanaagsan inila dhaqanno inaan sida ugu wanaagsan nii ilaalino muddada mas-uuliyaddeeda gacanta aan ku hayno shuruucan shaqo qaran waa mid aan odhan karo oo mid taaba gale oon aad uga mahad celinayo ciddii fikirka lahayd ugu horreeya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha shaqo qaran sida wanaagsan ee barnaamijka u hirgeliyeen oo waxaan ku hambalyeynayo sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Xaliima Xasan iyo Maxamed Muuse Budin oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal waxayna sheegeen waxa weeyaan halkan maanta waxa la idinku qabanayaa tababar waxa la idin sheegayaa waa dad aqoon laatiin laakiin waxa la idin sheegayaa way of teaching ama sidii yareyde de macallinku habkii macallinku wuxuu dhigayay habkii ardaygu u baahnaa wixii baa la istusaaleynaya inkastoo inaan wada ahayn de teacher aydan wada ahayn oo aydan education ka soo bixin oo de faculty badan ay isugu jirtaan marka waxa weeyaan wax loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad aad samaysaan in aad karti yeelataan imi kala tababar ma galay saddex maalmooda ilaahay na waafaco saddexda maalmoodna waxaan doonayaa inaad na dhageysataan wixii inta aan joogno ee hor joogno waxaan noolayaa inaad dhegaha ku qaataan macallimada hadnucina macallimada waxa weeye ogaada oo markaa intaasoo arday u dhigto intaas oo magcuna ku duulay ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana uga mahadnaqay tababarkani wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaar ka mid ah dhalinyarada dufcadii labaad ee dhammaystay barnaamijka shaqo qaran ee ka faa'iidaysanaysay tababarkani waxayna yidhaahdeen marka koobaad shaqo qaran aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo dufcada labaad een wadankaaga unbaa laga helaa inuu ku shaqaaleysiyo oo jiilkii u soo baxay iyo dhalinyartii u soo baxay oo mustaqbal u asteeyo oo wadankaaga ku shaqaaleysiyo taa waxaa ku maadsan een dawladda macallimada waxa la dhacmaa sharaf iyo waxaad ka faa'iidaysaa inaad bulshada dhexdeeda magac ku yeelato runtii waxaynu ka soo baxnay waxa weeye shaqo aad u adag waxaynu gelinaana waxa weeye shaqadii aynu ka soo baxnay ka fudud insha allah ilaahayna uu noo fududayn doonaa